ciidanka qaranka waxaa mas'uul ka ah u hoggaaminaya cidda talada haysa iyo hoggaamidooda kala sarreeya ugu sarreeya madaxweynaha maxkamadeed qaranka Somaliland iyo maxkamadeed mas'uul ka ah shacabkuna ay tahay inay kula xisaabtamaan waxyaalihii kale ee iyagu cidda arkayaan inay khalkhal gelinayso amniga Somaliland iyadaanu anagu uga fadhinaa inay naga qabato oo mas'uul nooga ah laamaheeda amniga nabad sugiteeda maxkamadeed wasaaradeeda arrimaha gudaha iyo wixii la mid ah oo mar badan xataa aad maqlaysa anigoo maxkamadeed ka hadlaya maxamed kaahin maalintuu yiri cadeymaan hayaa cabdiraxmaan inuu maxay dad halkaa kasoo geliyo maxay uu waday maxamed kaahin ilaa maantaan waa ka sugayaa min idil oo weyn oo mas-uul oo wasiirkii arrimaha dibadda oo weliba xoga badan haya oo aanu isnali waxaweyaan waxa uu sheegaya kulley been ma noqon karo cadeymihiina waan keeni yiri maxamed kaahin ilaa maanta waanu ka sugaynaa way noqon weyday da cabdiraxmaan uu ku gafay cabdiraxmaan ayaanu ka sugaynaa inuu isagu ashgato maxkamadeed iyo dacwad maxkamadeed ka gudbisto waayo in kaartada lagaa gubo oo sharaftaada maxkamadeed amaad aragtay adigoo weliba qof idil oo musharaxa dee waxa weeyaan maxkamadeed dembi aad qofka inaad kula xisaabtanta ay tahay taasoo kale inay khalad tahay waan ogahay ilaa maantana aanu jawaab ka keenin in layidhi guddi baa loo saarayaa guddidii ilaa maanta anay muwaadiniinta reer Soomaaliland arrimihii ciidanka soo iyo jabkii maxaa dhibaatadii ciidanka ku dhacday anay soo hor dhigan boqolkiiba boqol waan kula ogolahay cidda mas-uul iyadaa ka mas-uula maxaa kuodhaday wixii maad aragtay cidda kale ee qaranka muwaadiniinta ka yahay ay samayso haddii ay samaynayna iyada taa inay soo qabtaan oo cadeymihii kusoo cadeeyaan oo ilaahdaan wakaas waxaya waxaya waxaasu sameyn waanu idinka qabanay oo kiiskaasaanu ku qaadnay way noqon weyday dee anu waxaanu arka propaganda okay taasi marka laga yimaado haddaba sida aan garta kuu siinaya adiga marka aan leeyahay anigoo muwaadina warwar baa iga gala xusbiga wadane sida uu waxu wadana mid kalean weliba maxaa kuorada raacinaya waxaweyaan kalsooni indhala cidna lama siiyo bini aadmiya waxaan cid walba shaqaad u diratay oo qaranku u dirtay muwaadiniintu ay mandate u siiyeen shaqadii kala leexda waxaanu xaq ugu lanahay dee intaanu dumayna xabaasha ku dhacayna sugi mayno inaanu tooshka ku iftiimino oonu dhaa waa khalad ama ha noqdo mid suldaan baan ahayle ama mid caaqil baan ahayle ama ha noqdo mid maxaa kuoda way qof waliba uu gafi karaa iminka ninka suldaan sheeganaya ee yidhi iyo agoonu caaqile maxaa kuodhahday yidhi maxaa kuodhahday habaard baan ku ogahay ciddii halkaa codka maxaa kuorday ku ridi weyda de ilaah baan idinku dhaariya xagga ilaah iyo xagga bini aadmiga awooddaa goormaa la siiyey inuu codkayga halkan ku ridayo maxaa kuorday ii dhigtayd garayn karo maxaa kuorday qof caaqilihi ma ilaahay buu ka yimido wuxuu leeyahay maxaa kuorday qofkii diinta ilaahay maxaa kuorday ku xadgudba uma ducaynin taasi baan xitaa la odhanina qofka loogu ducaya ilaah soo haday la yidhaahda marka waxa weeyaan kambayn buu ku jiraa caddaana dee suldaankaasoo kale waxaale boqolkiiba boqol uu khaldan yahay ka siyaasiga ah ee ku dhaartay qaranka jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa baan idiin hogaaminayaa ee intuu tegay wax la yidhaa wadahadallo uu isagu bixiyey wadahadallama waa reconciliation process buu ahaa dib u heshiisiin ba ahayd cawaan ma nihin waanu wada ognahay kun iyo laba iyo tobankii wixii la sameeyey waa waxa ilaa maanta xabaashii ay nagu rideen aynu kasoo bixi karlaanahay intii samaysana maanta waxay ku kala jiraan u kulmiye iyo wadani halkii uun baanay kuwa dambe ee yimideena ka sii wadan kulmiye one yuu ahaa dee anigu markaan la leeyahayba maxamed cabdilaahi iyo xirsi iyo maxayba odayga u hoosariye taasi laftarkeedana khaladka halkiisaan dhigaa oo anigu waxaan taaganahay dee shaqaalay kuwanay ahaayeen aawan mas-uulkii ii keenay ma waxaad leedihiin madaxweynihii mabuu jirin oo markaasi maxaa kuorday de qof wax ogba muu ahayn de markaasina waa qayra mas-uul weeyaan oo maxaa kuorday qara mas-uulnimo iyo dhayalsi ayaad qarankaagii ku dumisay bay noqonaysaa waay shaqaalaha wuxuu samaynayo dee inata maanta gurigaaga kaaga shaqaysa haddii maalin walba shaqadeedii qaban weydo dadkii guriga joogay gaajo ku dilayso oy aqalkii usta ku dilayso oy dadkii martidee kuu yimaada caayayso dee waxa weeyaan maxaa ku odhahday deedeeta xune u shaqaysa xunoo maxaa ku odhahday xaliima waawa qof wanaagsan lama odhanayo aniga mas-uul oo gurigayga ka mas-uula waxa yara ugu horreeya khaladka yara ugu horreysa samayso ayaan dhegaha jiidaya oo kula xisaabtama way noqon weyday dee anaa kula ogo raalli kala abay noqonaysa way fishanka waxaa keena madaxweyne roobmaarkana madaxweynahaas iyo maxaa kuorday wasiirada uu xulanayo hadduu khaayan soo xusho anuu isagan haysta hadduu tuug soo xusho isagan haysta hadduu wax u hoosariyey uu ka aamusay dee macnaata isagaaba u dirtay bay noqonaysaa laakiin tani kale ee kulmiyana sidaasaan anu khaladkiisa halkiisa u dhigayaayo waxaan ujeedaa wadani siraabay wadani haddii qolo waliba marka khalad xaggooda ah aan itilmaamo de ay leeyihiin maxaa kuodhahday ujeeddo khalaad ka leedahay
وحويان محاكور دي قفكو عنوكو عيدنا كمرة اللي قلنا يا عرقتي دي دا فسبقا وداني انتي هوري ايغا مناد مقلي تشيرين دور بلوات كفر وانا ذاك حتى وليبا مركة قار وحونا تشير وارسيد او دقا قمات كقولادا كلمية انو معمول ايا نو ادمنستريش هناني يوم ادركت انستيتوشن ادحيت امركي سيلا يوم حاكور دي سيداني والد امي اي مكا وحابا او دقا قمات دي النظام تشهل يوهو دي وانا تقريني نبت دول الدماء دي بمحاكور دي عاني شقينيني ايا داركي سوابا كورا تشاقب اينا كاي الاحسنان دونان حقا كو معمول دونان محاكور دي غير وداني لكن امكا تضوار دادان قدام باي ادبها الكعدل ان دارا قلي اللي يري الشباب ايجا خطر سنه وان لقبته هو خطر قرن وخطر محق وراه سومالاد محق وراه سوماليا محق وراه وزيره دي انت شيران اي نوغو حكومه خطر الشباب خطر سن ومعناته دي ودي جود هو حلال بك دغنت هاي هلكي كسر رسل لو غاد لها رياكشن كي ان كوسوي وحو اها انغو وح سوماليا ليرا ما نقانو محق وراه شقن اسكوماليين هير كامر كي غاد وح ودا هذا ليران لما جيلينو تيتو كسي دارن باركي محق وراه سرابي ما نقرني قراله دينو ويلان بيج كي غنوا واد كواركي بيج عبد الرحمن واد كواركي كمحق ومحمد عبد الله واد كواركي مال ربنا واد كواركي waxay ku soo celceliyeen xadar markii hore sheegay maalintii la wareystay laga weydiinayay arrimaha dibadda iyo maxad Soomaaliland maxay ku xiriirka Soomaaliya wuu ka gabadayo wuxuu yiri anuu hada wuxuu doon baa ku xukumaya ma aha propaganda idana propaganda ay wuma shubto qof walba runtii saanu sheegay reer kulmiyana waa lagu waxa faan propagandada weligay propaganda aanu kuma kama aqbala reer kulmiye isha dhow u dambaysa kula war safiir ba la magacaabo dilidina safar hadii la magacaabo ba lagu aqoonsan yahay caawin noo soo cadeeya وأنا نامسنين لما تنو سفرية وحنين مركا بروفاقاندا دعنا بكما شقايو لكن وحويا حضر جوابتي لغا السوغي أنا لغا السوغي أنا وحن آدوغو فرصدا أحرمها قراني ماذا وانا نمبر وان واي هادو قري جير وايدا شقاك لابو متيريسو وحبراش متيريسو محن متيريسو ما لدو والا واي يا يو قبيقا قبا ودا لغا سارا يا يو محاك ودا داي مقدشا لغا قميسنا يا يو لغو قرقورا يا ليغا غالا قرنا marka qaran bimi jiray la maamulo meesho waba lagu kala yaacaya hadaba xadar muxuu ugu jawaabay in siyaasada arrimaha dibadda waa reflection ka arrimaha gudaha oo dadka reer Soomaaliland baan u midaynayna dadka reer Soomaaliland in la midayo waa shaqo gaar ah oo lagu sugayo oo loo baahan yahay laakiin anigu waxaan ku weydiiyey Soomaaliya waxa la xiriiray siyaasada arrimaha dibadda da Soomaaliya ma du arkaysaa in siyaasada arrimaha dibadda kuugu jirto isla waxba du arkaysaa in arrimaha gudaha kuugu jirto xadarna inta goor far isku su'aalaha waan jecelayna weydiiyo la isku kaayo dhageysto okay waxay noqotay maxaa warday maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan waxay si cad u soo qoreen waxa weeyaan self determination in i am seeing in Somaliland laga qaado de aqoonteedii inay leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay oo kalmadda self determination macnaheeda ay garanayaan marka ma waxaan ilaahdaa maxaa ku raahday waan fahamsaneen mise waxaan ilaahdaa de waa khiyaano oo dadkan maxaa ku kama bagoonay in Soomaalida ka saaraan barito alana waxa uu raacay xildhibaan tiba jilic oo yiri intaas soo xildhibaan intaa aad sheegayso in reer Soomaali iyo balaajin iyo ma kala aqaane oo muqdisho joogay maxay iyo maxaa reer Gebli macnaato maxamed cabdullaahi oo dadka hore ugu soo dhex jiraan ka ku dhashay halkaas abaynu ka soo doondoonaynaa qaranimadii Soomaaliland ma adawgayga ayaa qaranimada la ii weydiinaya ID-geygi ku shaqeysanaya ay rabaa inuu ID-geygi iyalla ii baryayaayo Xaliima ID-geeda oo walaalatiino soo si mise waanu kaaga soo qaadaynaayo tuug weeyaan iyana maxaa qoraday in la yiraahdo qofka ijifaacaya aan maxaa qorday ka sugaya marka ay qorayaan haddaba self determination mas'uuliyiinta wadani kelmadda waan daba socdaa kamana hadhaya ilaa iyo inta waliba aniga ma aha cid walba waxaan odhanayaa maxaa kuwarday halistaasaynu ku jirnaa ha ee caddeeyaan hoggaanka wadani self determination waxay uga jeedaan wax kala badan waan siiyey garta baan siiyey maxaa kuwarday waan sheegay khaladka kulmiye aan ka tirsanayo ilaa maantada madaxweyne muuse waan ku eedaya qaran maxaa kuwarday qanta sharci wuxuu jabiyaa maxaa kuwarday distoor jabin marku unsam ku deynay igumu dhaaran de aniga unsam xafiiska heshiisiyada gobolada Soomaaliya maxaa ku wadaay inuu igu daayo maalintii aan madaxweyne ka dhigay qaran Soomaaliland la yiraahdo madaxweyne iga noqonayo igu dhaartay de hadaba reer wadani oo ka damqanin ee weydiiyo hadalka ka daba tago dood ha ino qabtaan oo siyaasadooda arrimaha dibadda iyo ajandooda maalinta keenan inta kale waxaan islaam malaha way ku dhaamaanow way kaga maxaa ku wadaay ilbaxsanaan ay aan maxaa ku wadaa administration aan reer kulmiye aanana qofka u horeeyo u codaynaya noqonaya self determination waxa la yiraahdaa gobol ka go'aya wadankiisi oon weligii qaran noqonin oon weligii xurriyad qaadanin oo si buuxda uga mid ah gobol oo gooni u goosata ah gooni goosatkana waa fallaago fallaagana waa dambiile dambiilana wuxuu mudan yahay inuu qaranka uu ka go'aya iska celiyo uu buufiyo
وكاين صومالي كود عويان مركا ماتاسي كود عويان وكاين صومالي مركا غرسين كالاين وبوفي فلاغن ولها وكلمة سيلف ديتيرمينيشن سرعي و very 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 dangerous وكلمة عادو خطرة قفك مسؤول كتايرين عن وحريمي هو سويا ادوى صومالي دا نوى نغدي يا انا امني كريم الا يا مالتو هرمانو يم علينا يوم سبيسي هاي مادام intooda u qabilsan siyaasadda arrimaha dibadda u qabilsan xogayahooda guud musharaxooda Trump waa daragtay in isbeesida maxkamadu ay maado iska difaaco maalinta iga qanciyaan maalinta ana ku balan qaaday boqolkiiba boqolna u wadan inaan wadan u codeynayo waliba oo ololeynayo hor kacayo way way noqon wayday aniga madmad ugaas igaga jira maanta dhorka wiiga u dambeeya iga kale maxkamad qorday suspiga wadan khatar baan ku jirtaa Soomaali la hadda bas ka hada iyo fikirka aan seenin marka waan ka baxay sirada intaasan waxaan kordhay halkaas umban daba socda ma aha wax kale aanu qabo kulmiye waan afkooda umba ku xukumaya ma aha wadanka afkooda iyo qoraaladoodi wali ma waan ka jawaabay Cabdi Raxmaan waan ka jawaabay oo dib baan u soo share gareeyo waxaan qoraday aan dib u repost gareeyo citation aan ka sameeyay kolka een maxaa ku dhahday ayaan comment ka sameeyay kolka akaasan ku haysta waan sugayaa taa in ay cargeeyaan iyo waxa uga jeedan dadu hadan la fiirsanina dib ugu baaro u fiirsan kuura laha siraday bay hal su'aal ma leedahay rabaa inaan ku sii weydiiyo anigu waan arkay horta iyaga waxa taa reer kulmiye hadlaya waliba qolada dawladdu iyagoo hadlay soole waxaanu nahay een calaashan markan ka go'nay Soomaaliya iyagoo saale oo la dii calaashan Soomaaliland oo Soomaaliya ka go'ay marka wax weeyaan kelmad waana kelmada ugu badan ee adeegsadaan ba kelmadan taa ahayn ba kumaarag markay ka hadlayaan kala noqoshadii maya booyiraahdaan oo muslif tarkiisa ay dadka walaalahaayo waanu saamaxnay muslif tarkiisa kelmada koonfur adeegsaday oo ka marrayna waan ogahay ay kaba soo qaad kulmiye waaba ka qoostay ba oo qabyadii Soomaalida way ka dhabeen waayeen laakiin iyaga waxaan aaminsanahay anuu xasida qolana jahli bay ku wadaan oo ku dumaliya Soomaaliland qolana khiyaana cadiima oo xarfaan ismoodayaan oo manipulation intellectual ay doonayaan inay manipulate kareeyaan marka ka ku carar laha haddu kaba si daran yahay kii kale maxaa ku carar maxaa se igu diiday sidan kulmiye u eedaynaya inaa wadanina u eereeyo oo fikirkaaga saxaba wadawad ku saxaa waad moogta xor baad u tahay qof fikirkiisa isaga u xora in kelmada oo ka shakiyana in laga jahil saaro waa xaq baad u leedahay laakiin kulmiye isagu ma yahay in isaga ma ku aragtaa ama ma kaaga muuqata khatar Soomaaliland ku soo socota inay iyaga ku dhex jirto oo ama iyagu gacanta ku hayaan qaboolamada Soomaaliya horaan u sheegay waana soo booskareeyaa dadarkeeda muslif tarkiisa soo booskareeyay oo ku dhig madaxweyne ma governor bad iyana haybaad leedahay dadka governor ku yaqaanen anagana qara nooqna caawa qaranimada noo sheegaysa dib u tixraac maxaa korday boosyadeeda saraaday marka iyagu reer kulmiye ha ay xaqxaqaan marka kulmiye khaladkiisa sheegayo laakiin adigoo reer wadani ta kulmiye maxaa qoraday waxaan qoraday iyaga reer kulmiye haygala xisaabtamaane aduu taa aan kuu sheegay ama waa digaga garheli ama waa kaaga garheli soo baaq self determination inta meelo waliba tixraac tweetyadeedana waa dadka qolo walba waxaan ku cambaareynaa waan soo dhiga marka kelmadaasi inay tahay khatar cadeema ma isla qareynaa mise isla ma qareyno halka aynu maxaa qoraday imika u soconaa waa halka haddaad si aad ugu leedahay xaliimo inaad maxaa qoraday u hoos gelinayso Soomaaliya inagu wada waxaan u hoos geliyo warkaygu uu cad yahay marka sidaa yidhaahdeen ayaan xukumay anigu reer wadani marka ama been baan ku xukumay anaa khaldan ama waxaad ila arki doontaa in khald adigaagaasi dib uga soo noqon doona wadani ee arrintaasi dabagal dabagal siraaday barna pleechida kayga ka Cabdiraxmaan ka maxaa ku wadaa khadar ka Maxamed Cabdullaahi wada baan iyo hadalkii maxaa ku wadaa magaciisiba wada baan waxa aan ka adu waxa doonaysaa in wadan ka garbaxan amtaas un baan ku leeyahay reer kulmiyana hadlay waxa ugu haystaan de waa ka garbixay hayla doodaan aan ka baxay ku soo saaray gacanta u taagantay malaha sahar thank you ad Halima ad wax badan baad noo sheegtay horta I agree with you kelmada self determination meshan ay badan ba dadka Soomaaliland ku socota and one of the biggest problems anigu I face with wadani is a lot of markay wadani hadlaan wadani waxay they tend to be a lot more friendly with Somali Wayne and in badan banan ku taana maqlay and that was one of my biggest concerns literally support of wadani party actually wa wala shaqeya and the first thing biggest worries with wadani is wadani sidoo toos u socdo
Mogadishu na Kenya, Mogadishu la na hukumaya. That's one of my biggest concerns with Wadani Party, because Wadani seem to be very, very friendly with Somali way in marka noqoto. So this is not a criticism. Waxa weeyaan waxa aan u baahanahay inaad naga tixgelisaan. Anigu, like I said, I haven't chosen a party yet. Laakiin that's one of my biggest concerns with Wadani is inay naga soo xukumaan Muqdisho, inay toos Muqdisho noo geeyaan. I would appreciate inay taa clarification naga siiyaan si badan, because anigu waxaan doonayaa the recognition of Somalia. Itraaf geen weyn u baahanahay. Aadi muhiim buu waa wax muhiima. Waxyaabo badan ba itraaf geen naga xidhan. So haddaynu saa noqono dib baynu noqonaynaa. So that's one of my biggest concerns when it comes to Wadani. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam alaykum. انكر هالي قلنا يا سوري انا قاعد اسكح هذا البدنة اسكح على هذا رمضان من بقال فصوب بان هو اطلعان بان بريها المرك مرك الحقوق بيا بي الى هاي ونسيت تحقل مويدن انا بنا وندن كوكار باشي ناس بيسي دي الله يقول ما شاء الله thank you سيرا داي انا شخصيا اختصار نديك شاقي بقول شاق تد بدن او حسبية دا كل كتيرا او حسبية دا وداني كتيرا او حتى كعيد كتيرا او سياسينا او وزير له او حرار كله Somali laan waxa ka go'day Somalia 1991 oo wuxuu telefishinada Aljazeera ka hadlay anigu inta badan waan miiliyahan waxa ku xiranaa markaan anigu runta sheegayo meeshan aqoon darra malaha markan saw eegay waxa si mala aqoon darra wasaarad markad ka timaado wadani markad ka timaado ee kulmiye ka timaado wasaaradda arrimaha dibadda ama soo qorto self determination ka iyo xad marka runti anigu dadka dhan meel kasta oo qofka saasi kalaamka ka yiraahdo intii wan eedeey wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo de facto wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa de facto ino soo qortay anigu na runtii markaan hadlayo in wax soo bartay oo dhowr iyo afartan koor soo international relations kan soo dhigtay meel ka dibtu ka jirtaan soo een ka hadla imka sirada waxa lagu heesay salaadinta hadlina caaqilinta hadlahali caaqiliya salaadintu waa the most corrupt problem we have maanta boqor buur mudobal mana ma kala yahay ma ka yiraahdo waa rihi maanta ugu dambeysay boqor buur madoba lagu soo dhaweeyay August 25 tii koorays tagers who went to tagers garaadadu tagers maantana who went iyo garaadadi dagaal ba ka dhaxay wadi ka arkay midii waxa isaga dhaxmarnay not only anigu qof yaani male critically target garenia culimadii ba kamid ayagoon afarta culimay ino jogtaaba madaxtooyada kamid bixay muusow dagaalka jooji muusow dagaalka jooji fak qoladii suugaanta dhaqanka ay baqax siyaasiyintii ku jiray oo maxay raa wasaaradu ka inta ciidankii dabka galiyay markii dimani ayr iska casilayay wadani galaada muusa kamido muuso haa chief of maxay raa milit oo ciidankii inta amar siiyo oran lahaa within 2 days wayn lasaano lagu qabto wayn lagu qabto was calaasaano oo ahaa the most feared person of failure oo qiimado madaxa saru ka yimaa ayaa number 1 ka ahaa oran karo ciidankii noo soo daayay buu ninkii wuxuu ahaa maxay raayeen maleeshiyadka soo daayay ninkii wuxuu ahaa 9 bilood ciid ku daayay banaanka xargage isigaa ku dhacayse jooga istifaa hatta hada markan ka yimaado muuse biix markan ka yimaado nimankii amarka ka qaadanayay ee hoggaanka ahaa ee barna lahayo inay inala joogan ayaan daleecayn waxa leeyahay iyagu maxaa amarka u qaadatay tiina militaryga maxaa u qaadan weydeen marka anigu eeday ma aha mid ku kooban meel kale waa mid ku kooban waa mid difaacaysa qarnimada karaamada Soomaaliland ka hor shanay laatankii sideeba inuu hayn what image kale inaga haystay special laatankii August wuxuu ahaa this is what I want qof kasta oo ay soo gashan kama weecane inaka hin bandhaliilaya sidii sulufkaad ugu eedayna si xataa wuxuu ahaa dadkii ka badbaaday xabad madax laga garto maxaa raayay Hotel Xamdi isagayna wuxuu meesha u tageen waxa la qaba iyo waxa laakiin dad heshiis doonaya maba yahay waa dad soo tashaday oo doonaya deegaankaaga dad doonaya ayn inay qabsadaan dooniyo ceeri gaaba inay sadaan ayaa ku lahaa naga bax deegaanka nooga baxo anaga wada hadlaynay nooga bax ma garan fadliya maanta clipka uu soo diray uu leeyahay xamse ra'iisul wasaaraha xamse wuxuu statement noqon kartaan ilaa soo bixisan shuruudaha waa isoo galayaan ceeri gaaba inay dooniyo ayna qabsadaan nimankii hoggaanka ino ahaa ee madaxweyne ino ahaa ee salaadiin ino ahaa ee uqaal ino ahaa ee culimo ino ahaa ee in hoggaaminayay hoggaanku min qoys ilaa iyo madaxweyne weeye wal isku jeedalis way wada leedahay
يلا ديدي هدي رنت لدوني مدحوينه ما قبان كرو ميل ما قبان حدان لا شعب كلس حدان قيس كلس حدان عاقل كلس حدان سلطان كلس عين مدحوينه ما قبان كرو سلطان كنا وح ما قبان كرو حدان دتك قعمه وده ترى عنه حقوق قبان دوحة وح ما قبان كرو تصنع حن كوسا هذا ذلك يتكنيك حقوق عاد وقال إيه كم تنكيل متر بوس كرسي في المجال هذا تصنع وزير وزاره كلمة دي جهرة أبي وكل واقعه حاد ذلك يندفع عنه لما الوزير دي دولة دي سكوت شري إيه السجيبة توطح أنت كشلان أي فرانتس كحد أنا وتيم أنا أركن إذا حوينه موصل توطح أنت كشلان مو تجين محادا وزير بان تجين توطح أنت كشلان فيصل على ورابان كعيس السودان كقولة السودان داود إذا دان كهل الدفاع ما أنت وأنا إني ما كان نيت بدن إذا حبوا حد أما محادا يعني لون كرو محادا إني ما كحساب محادا إذا توطح كشلان مركا أنا ومك قفكي إذا كقرن كان ذلك الدفاع السنوية أي يعني أنا ما في هيا وبتكيغنا نفوهي حرسي وخائن الود للدنيا نكا مسكين كا مخاره كو خران مخاره حرقه اجلكا كو خران وخا كدارن حرسي واسوغو تشيف اوف كابينت غود كل كل مي مخاره نيروبي سي قرسوديه اون انو شيغين اون انو شيغين اون ران نيمبا لاكم شعب كريس ما لين وخا قريه ما واخي لاغ لا هادلو لو شو بندقو او لا يراهدو وخا اي وخا اي وخا اي وخا نوت اونلي مخا ما اورن كرو ان سيو كريا محمد عبد الله محمد عبد الله يا حمر نوغي وحا كلو قبيدها نيمان كلميه ما انت او محمد اي خلال كسو قف او خيل دبانا كا هو ما انت جوغي يقول اون عيد بلا حدلي marka eeda marka la eegayo dhan walba way kasoo marka dadkan reer Soomaaliya inta ilaahay subhanahu wa ta'ala محمد اي wax soo galin ya qoonsigood iyo sharaftood iyo karaamadood helayaan siyaasiinta waxa ku dhig kor ka fulka qaliya marba kul hadlaya ama marba wax weyn wax wad wala Soomaaliland wax laala waxay kaanu waxa weeyaan waxan ka hadlayaa qaranimada Soomaaliland dadnimada Soomaaliland atraf la qoraalada sameeyay kan jirki wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxay ka go'day Soomaaliya telefishkii qarankaas ku soo qoray wasaaradda planning ka koobis magarad marka debel dib isugu noqdo oo anigu waxaan garan waayay meeshii ina qoondarta ka jirta iyo waxaan garan waayay dadku inay si kala u fikirayaan dadkan qurbaha joogaaba la yar qaato qoraal yar qorqoraya oo dadka la la gorgortamaya abaa wal qad laakiin qof binaadan marka runta uu sheeg ama in aadeerka ama aadeerka han noqdo dambi uu galay ama wuxuu galay hadaa runta aad ka hadasho waa lagu qabsanaya waxa lagu reey maxaa lagu hadlo waana khala waana deeg mana rag badan soo siyaasinka haba xamar maanta jo inankii aanu iskuulka ahayn siga wada fadhinayba maanta wasiirka maaliyadda wiya difantiya marka anigu ma oran karayo in maxaa Soomaaliya oo raad his out of Somaliland aniga marka aanu walaay Soomaaliland darbaanay isaguna wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliland ballo loo wada hadlaya maxaa siyaasad marka noqoto la oranayo Soomaaliya ka mid tahay dagaal baan naga dhex laba shayba maanta dinka maanta lagu codeynaya difaaca dalka iyo ictiraafka xisbi kasta wuxuu soo bandhigaya difaaca qaranka iyo doorashada maxaa iyo ictiraafka research sameeya waxa doonta sameeya Faisal Cali Waraabe Cabdi Wahab hadda ayaa taas dhex galo يرسل ما يستلقى سالي دفاعي بالنشاة إن الدفاع قرنك أنا إن الدفاع قرنك فيسا على ورابي هداد ويدي سمانتا أقسم بالله وكوشي غير أنا قلي قرنة أدوك نشاة موسى أنا هداد ويدي سو أتكتر هذا ما أنت الدفاعي سكورا دي أربان وحبو 24 hours وكا وحب المحارة عيدا كيس برنا كل مانيا برنا محارة يسو محارة أما كفش أما وحي هلقات كهذا أما وحكات كهذا دي وحوية واني كان محارين دقال كوكتو حلو بهاي هاي سبيقا وداني الدفاع سياسة الدفاع قرنك إنو نو واضحو إلا هذا سياسة الدفاعية خرطة ولا علاو أنا قوان خاسي بحيان يروف الربين عادة كسير دهو وحوية هرطة تان حرسية تواق على تلا دي قوضة حيا وحوح لدهابو ميل خلو كل مي هرطة وحبك مجران شاكاداس وحب ربقان دا ويانو إن معركتي إن أي كل مي انتي سوقو وحنتي قوقوين سوقي قيين ويان وحاد هاتي هايان ee waxay u qaban wayeen waran wayeen waxa samaysay hadaba waxa wayan in la iska daayay wayeen waxyaabaha dacayadaha raqiiska in la iska kulmiye dacayadaha raqiiska ah oo imka wado kuma soo noqonayo kulmiye uu tagaya waana ku qasban yahay inuu tago waxaana ku qasbay wadankii way jabiye inta hadhayna way jabinayaan hadaan laga qaban taas weeye uu tay u tagayaan iyaga shakhsiyaadna cidna cabi ma jirto laakiin sidee wax u maamuleen baa la diidan yahay taas weeye la diidan yahay iyagu waa kulligood waa wadaynimadeena wayaan Soomaaliland oo dhan baan ka soo jeedanay hal reer maaha dawladdu sideedaba laakiin se iyaga ciidama dhabaa sida waxu maamuleen baa la naciib yahay la diidan yahay qarankeena inta yar ay ka sii hayaan hadaan laga qaban maanta oo halkan wadani propaganda inta u rakibtaan tir hadaan kulmiyaha soo noqdo oo intu moodeen ciid taageersantay dibatana doorashadii boobo de wadankeena uun baa tibisinaad ah Soomaaliland baa tibin Soomaaliland baa ayu mid tumisina laakiin waxba meedan qaban anaga maxay heeday kulmiye wadani deenima kale xigan
لكن سي قرن كسومالنا وحطنا بندوننا واحد سومالنا وحقب تمن دوننا سومالنا هل كي تاجنتي وحدنا كهرمرك وورد قاتية بندوننا لكن سي مدوننا وح سومالنا هل كي تاجنتي خاص وغسل قاتية سومالنا ما أنت برتا تاجنتي حاطي وان طلابه حاطي خاص وغد قاعدة وورد ما تكسومالنا ويا يقفنا مرة بودن كيسينو كدمو مرقى وحوي ولا على إن هذا لنا تكون هذا سان وقرن دمس ويا dadka mid labaad kale laba malaa'ig baa garab kaaga saaran erik one word kasoo kaaso baxday way qoriyeen waxaad ku hadlaysaa waa inuu wax xaqiiqo oo aad iska hubtay hadii kalena haddii sheegaysid ka firsan wayda waa inaad tiraahdaa waxaas ma hubo in aad iyo aad baan idin salaamayaa walaasheen maanta dhan waxa goorahaaba waxa lahayd waa space waa soo xirmanaya in fayna aad iyo aad baan salaamayaa ayaanu halka iga muuqato waan salaamayaa dhamaantiina wayda wada salaamayaa ninkan u jawaabayo waa carreen iska amus fay walaal ma maqlaysaa ma joogtaa waska soo xiri kartaa aanu maleenayaa walaalo aad ma salaamayaan aad oo ma ka tawraa waxaan ugu soo biiray ayaan iyo jay bal ayagu baan u siin doonaa ah okay waxaan ka imid soo qabsanaa aad iyo ismaamul kartaa dad waqti ay siin ismaamul maxalli dhaada ayaan rabaa inaan ku saacadaa hey go ahead ayaan walaal jay wan maqday laakin ayaan go ahead walaal assalaamu alaykum or jay go ahead walaal I don't think yeah go ahead jay walaal ها wax badan oo dhira ma hayo laakiin waxa weeyaan wuxuu aha waxyaabaha aan anigu halkan ka sheego fact propaganda ma jiraan gabadha siraad waxay tiraa mushaare baan dad may tirin laascaanood waxay ku jirtaa youtube ka iyadoo hadlayso iyadaa iska soo doobtay anagu kamaana doob laakiin anigu arrinka aan mushaare uga hadlay waxa ahay ama aan u saxmad elig sida sharciiga loo jabiyo Soomaaliland ee loogu marba qofkii la xiro sulux iyo madax salaax lagu soo siidanay lagu soo siideenayo sharciiga aan la waafajinin ayaan tusaale aan ugu soo qaad iyo sida ay ma aragtay madax dhaqameedyada ama kaaba qabiilada ay muxuu ahaa ay sharciiga u jabinayaan iyagoo marka horeba qofku markuu dambiga faraha la gelay way arkayaan qofkooda aan qabanin marka waxa weeyaan sharci ma jiro hadii reer walbaba inankooda xun hadii marka la xiro ay odayaal imanayaan oo leeyihiin hanolosis daayo hadii kale waxba dhacayo ee waxa weeyaan marka waxba lama xukun dawladda cagaha lahay dawladduna waxay ahayd inay la timaado hoggaan adag sharcigana ay ku adka oo wadankani lagu ma wadi karo sulux iyo madax salaax iyo xeer jajab lagu ma wadi karo waana tamaanta halkaan soo gaarsiisay xeer jajab muxuu ahaa xitaa heer waxa la gaaray argagixisadii la soo daayay waqtiga siiraayaan anigu xusuus jaamac Kootiye argagixis waa wala soo siiday qof dafiri karta ma jirto dagaalkii laascaanoodna wuu ku jiray hadda jaamac Kootiye waa kuwii doqoshay lagu qabtay marka waxaan leeyahay xeer jajab iyo madax salaax iyo oday dhaqameed marba meel soo istaagaya oo sharciiga de wadanku ma jiray watana leeyahay muxuu ah Xaliima I don't know waxay uga jeeday caadifad baa ku hayso caadifad ma hayso waxa weeyaan fact iski xaqiiqdan anigu sheegaya marka waxa weeyaan wadankani wuxuu u baahan yahay badbaado halkiisa waan sheegay halka waan keenay part of the problem minni solution kaanu nahay marka halkii waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo cidna uma maqno ceelna uma qodno yaani waxa weeyaan xisbiyadu waa inay leadership ay la yimaadaan ma aha xisbiga xaakamka wadanka haysto ya arrinka lagu eegaya iyaga naftigoodu waa inay hadla arrinka shalay muxuu ahaa uu Xasan Sheekh uu ku qaatay muxuu ahaa qadar uu lacagta kaga qaatay ceelka holhol awey mucaaradki may ka hadleen waa hawl u taal iyaga naftigooda dawladdu haday hadli weyday tomorrow iyaga haday meesha qabsadaan iyaga noqonaya dawlad waa inay hadlaan oo leadership na tusaan marka waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan wax facts ah annagu qofna ma nicibin laakiin waxa weeyaan waxaanu leenahay wadanka yaa ka horeeyo cid walba wadanka ka hor xisbi walba wadanka ka horeeyo marka waxa weeyaan waa wadanka in danta guud ee wadanka laga horeysiyaa ta shakhsiisbi ta reereed that's why aniga beesha dhexan ka dhashay aan runta ugu ma jecla runta ma jecla runta waa runta waa dawa waanu sheegina aamusimayno ma garatay dayas farahana waynu liid dadkeena dayas waraha inaga ugu liidan xaqiiqda hadii la sheego waxba yeyno dadka kale blame gareenin dunida cirbad isma gelin kar qori daba qofku ma dhijin kar dayas waraha in yar baa wanaags aan xaqiiqda sheego in yar baa wadanka volunteer aan ugu ku mahadsan marka muxuu ahaa iga raali noqdo waa idin ku soo celiyay qofki doonaya hadalka aan idhaahdo inuu yidhaahdo ma jiro ta google gare factiska waa soo helisa
أنا أقول حاجة بين آدم بعنا وخلطمي كرا لكن فاكتس كيان always that cut يتوس التابسي رجع كوكسي عليه في فايسة وأنا ما أتصنت جاي أنا هو أنكو ما هاد إلينيا thank you for saying your piece everyone's entitled the way I run my spaces is as follows just be respectful نلو وذاك your point of view no shake و basically عبشة هذا يو أركت هذا يو أقون هذا لكن دبعتنا إن هايسو majority of the people like مركن كهذا نوفل حماد السياسة أنا وطن كنا وأنا أجنو قربيه جوجا با أيجي لفتر كودا كعندكوا هاي ستو وطن كي because مقدم بيه كارير كوي قاتن عشور بلغة قاعدة وايد أول بيكو هاي ستو وطن كي that's عضين تيو هذا الكن المحل ده استرطور كلا سول دي بيبوتاتن for example it's literally coming because they are taxpayers they're taxpayers who live abroad so space تنقل شري last night أنا وحكو قوبانية وحن لك افتمي ريتريانكي وحن كورا دي مدحويني هي دكتيرر كيف وركي المؤذن كي تشوكي مرايكي مركي سام مداركو إمادان أسمرة وحكو يرادة صوتفة عينو مشاركة شقيس وحكو تمنعي بشعي عاشور تقرنك الدين ويدن الله عبد imagine wadanka ma haystaan a banking system all over that to the world gudaha wadanka is like Ethiopia you have to spend the dollar the money the local currency which is the dollar just like Ethiopia but like in hargeysa Somaliland we function as a first world nation anago oo sharci wadan aan sharciyeysan haysanin sharcigi aqoonsigi laga saxday anaga aqoonsi لنا لسي أهران هايستي وايو الله سبحانه وتعالى we believe in Allah سبحانه وتعالى we are Muslims ما شاء الله لكن اعتراف مركو هرب we have independence because why we are independent people that the gumisimanihin alhamdulillah we were never colonized the colonizer babati an lasahnay an mahalida harag okay we didn't need papers we had a pastoral democracy our system we've adapted to the west because they were our administrators they weren't our rulers because wahudayn wad daqamed sultanadi mahalli beeli beudayn because ayagi they couldn't by the time the british and the western powers got to somaliland they could barely control the other parts of the empire whether it was hindustan whether it was afghanistan whether it was the americas ayagu tabaanaha so the crown had to let something slide which is pretty much they couldn't handle and administer East Africa but they needed to be parts of East Africa anagu markii hore haysanay our itraf before Kenya before any commonwealth nation we were the first in Africa one of the first countries in Africa itraf helnay oo haysanay markii hore but we recognition can it didn't begin in 1991 May 18 it began in 1960 June 26 the recognition can markii hore bilaabmay so walaalayaal runtaas u sheegno qurbaha anigu ma ku dhiga hadli kana dadka wadanka joogo because ayagi didn't have an option gumad they survived gumad ragoodi ba generation odan barag oo lafahoodii weli majahoodi weli lahaynin oo weli aasan because af qarantumiska nagu dhacday qarantumiskii dhaqankeena maxaa la yiraahdaa afka hooyo maxaa la yiraahdaa taariikhdeni wax kale iskada taariikhdeni bay maxaa la yiraahdaa ku socdaan reer Soomaaliya oo reer Djibouti as well iyo reeran kale edena sheegta shanta Soomaaliyeed annahaya caruurti kacaanka ka ubaxdi kacaanka waxay si dhaleen ba maanta noobo tenio onugu le onugu horowsaniyo reer awdal ba jirto ssc ba jirto huwan dadada anigu waxaan leeyahay rag garasho saxaqo wan maxaa yiraahdo wana radhalateen wana dhashin wana naqabtaa so at the end of the day walaal no taiwan in dhalnay too so at the end of the day wadankan somaliland dhasha saxaq un ma ka dhaxiye dad badan ba wadankan nala wadaago oo nala joogo oo nala nool soo ana is ixtiraamno siyaasadan qabyaalad la isku bedelay
فضلي كلمية كنتي. Then let's be honest. كلمية is the reason why we have to adopt an isolation policy, استحقل integration policy, subversion. وحنورنا وضده وحن literally the playbook that was given to us that we should have. Here's the thing. ومر إن هراء جوجي وحورني a lot of different things عن محل هذا حصل too. That can we let you know that in Fakhshta, right? They were part of the Fakhsh fascist regime. But this also to say, we're conscripted. I feel like people don't understand. Somaliland, the genocide didn't start in 91 in the 80s. Chuddi babahed. But I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, because anagi ba markan ana gudahani as heshin kani weyni but dad shishay u tagne aan ka dhigeynay gacal ama soo dhaweyd because why kursi bala urdi waxa loo urdi fudi fudi ana amir bla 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 hunguri that's gadal waxan ka ogaanay laakiin anagu waxan ku xitraamaya ragii tagay muqdisho sida mala khayr ulaha because why shalayn ma jirto ilaahay ba quraan noo qoray inaan gacantana u tagno and dadkan u tagno this was already written this is predestined madam and aminsanay that we are muslim so shalayn ma jirto xeerar baan ka keenay to the point where we killed each other dagaal soo kaya dhacday gumaad way nagu dhacday once afinay because dantena maaha maanta 2024 inay tahay inaan dib isu gurgurno laf iyo xidid inaan kala sheegno ama waanu dhaxnay ama abti ama adeer ama waan dhalay at the end of the day haddaad dhashay haddaad u dhaxday haddaad guursatay haddaad la wadaagtan ganacsi ama siyaasi that is of no importance why qarankeeni ba wali ictiraafayn jabuuti iyo bootadana xasan sheekh wadi waxan film hindigan waxay ka barteen siyaad bare jaale musayaad bare iyo cidihiisa iyo maxalliidaada iyo barnaamijkan carabta iyo dadkan westernka la doonayaan this is their playbook this is not us reer somaliland qabyaalada ma hayeen dhaqankeena we didn't do that stuff waan isku gabina waan isu tirina waan maxalliidaada وان قمبر يربان سفري سنة أنا قيبان حلينو we have our way of حلينتان سمين جرني وانا لغول عبتو we need to go back to our culture داقن كينو ديب كول عبنو او دي داقمات كان هادي تشير عقلدان على المحل دا هادا all this stuff were literally our protection when they've broken down our system we now are left with a broken system أنا قي pastoral democracy كان لتشبي وحيلا على مدها جنسايد كوحي تهي cultural dissemination, disintegration, and then I think about Gusinia Wahagi. This is Yehud prop. And I don't know, this is Zionism. And I don't understand that you know. This is Zionism. Zionism was founded by people don't believe in God. We're Hussein, paternal lineage. We are Yehud because Hoyden were Yehud because. إسر كودو وحلا جابا بحاجة رجي سما ويس كمعدن. So at the end of the day هدان توحيد كانوا جو قرني هي على كنا أن مخاتنا كانوا قرني يوم ملاك تنا نصارنا أن هجو قرني إريكستان أورنو. At the end of the day أما أهل السماء الجماعة نقنو أما السماء لنا ودنا لي نغضب لكن توحيد كا أسك صارنا أنا وحن إليه ولا ليال أدي أدب ذو السلام أنتين شرفت النهاية المحل هذا وإن إجابتن I respect all I love all you guys are my brothers and my sisters my cousins my uncle my awo my another دمانتين family بناي أنا قبيل كيغا سمي هي كرح جنان كرح جسا ولكن ما شكته why because my قبيل is truly Somaliland because why my ethnicity Somaliland my قبيل Somaliland and my country Somaliland because if I so الحمد لله الحمد لله لكن ما دام رونت سو شيغنا شيء يا عبد الله ونوصل عطي ادينا دري رونت سو شيغنا وان تعالي والله قولك اوغو تعالي وحتى قولك قودح فرو يا قولك ان كلا ان كفتنك سوغانتا سو وداغو المحل هذا هادي اتس اميزنج اتس ريلي كول بيكوز واحد برسا أنا إذن كين هذا شيء واحد لسكوس وقالي شري أنا قرر برعه أنا قرر قبيلي أنا قرر ببرها أنا قا هرجعي سعيد وما شيء كنت أمك بناء أمك واحد شيء تعرفه وحاولنا لذي like so many different places in Somaliland ويلي كنت لشيء كنت شري أنا قنوا حق وقول شو أبا هرجعي سو أنا لقى هرقف everybody وأنا لقول لابتو بالي هي ما يريحيس بري so سناي وأنا لقول لابتو بري we need to go back to بري we need to go back to بري قلبيت كونا ك
كحرنا we need to leave أنا وحن أي كفتن هاي جهات وحن قرر وين العاصمة اللوك حيا الشيخ بورها وين لقيو بورها مركا لقيو بأن نبض له اللي سومالي لاندي مركا هذه شر أفضل وها يو سو سناجيو تقدر ويهن قبلها سومالي لاند بريجا سومالي لاند بيتهاي الحمد لله ما شاء الله ده شرف له بكرة ده شرف له ودي تشوقه وانس قبسني تقال سكايا أنا قومتوني أنا يراه ذا لكن little battle little skirmish بعد حدي it's not a war you can't be at war with your own people at the end of the day because why that kagi mad dagaal adu ma jirto adigu waxa noqonayo siyaasiinta oo kaarka xuqtay qabyaalada waxana waxa nagu abuurey kulmiye markuu ka horimaaday hu riyale riyale markaa lagu horimaaday oo weerar lagu qaaday ciyaar Allah la xariisto markuu dintay oo riyale took over since that time waxa lagu cambaareeyaa reerkan reer awdal sheekto reer boorma lagu aan maxalada farta lagu fiiqa waxa lagu fiiqa reer badan baa lagu fiiqa indhaha isha laga gadiya but the reality is what comrades around the sheekto their comrades kukohbi class cadets pretty much it's my comrade literally that can حكومه فخش كم ذاها that can always wada garan west current muqdisho ethiopia kenya qurbaha ويس وذا قراني أنا ويس وذا دالين ويس وذا أجين سو إن شاء الله خير سلام سنة دمانتينو واني تعلنا هاي واني دالني واني لا دالني واني دحني واد أذير أبو بنوتين سو فضلا رير سومال لان رقيني ليز هب لان احتراما هادان قولي لان هادان قولي لان وتسكمت بالنهاي بيكوز هب لينا بنين سو أدي أزباني سلام فتحياي وما تري وانا لتشوكتي سلام سرى ولا شيء my fellow American my fellow هرقي ساوي my fellow سوماللاندر and Jay thank you so much for taking part in this space عقدت ولا المقبتت مع عد فيسن the thing is these words are very divisive in nature because they have so many meanings and I've come to find out that Somali language of Somali lander is very very intricate very very complicated and has many ways of like delineation and that's just linguistic if you come from the perspective of looking at it as Somali lander Somali as the furaha muftaha ama mahali the blueprint for the af somali speaking population on east africa or the continent of africa tadufirsitida we were based in af arabi our script was in arabic always then we had to change the latin script and machetania had developed the usmani script because this is an influence from the turkish so marka dufirsit tariikh ahaan qadiimiga ila mahali da qaramihi ama what they called our history is very well known Somali da lagarani wa Somali ga haybta chukti barbara adan Oman Saudi illa China dadka tagi jiray waxay ahaayeen dadka haybta which is pretty much Somalian hadalla kala qaadin is rash sahaq ama gadibirsi ama even machetani harti hadalla kala qaadin because at the end of the day we were neighbors charpanhin aniga dadku waxaan ku dhahdaa for east africans waxaan ku dhahdaa char hala ilaaliyo char ilaalinta diinta bay ku saleysan tahay so mel fukna maaha we literally respected without even the advent without even having Islam come to us through Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the 1400s we were already a nation we were nation states we were all hadara da wilgin wallahin and waxaanu qiro dadka leedahay barwani dadka cadcadka lagu yiraahdo oo haysto muqdisho waxay ku abtirsan umaaniinta imaatay swahili coastka basically oo maamul jiray once upon a time as we know the oldest sultanate in the gulf countries were Oman Oman way garanaysa they know as qatar no inay qaanan qatar markay daarood kan leeyihiin markay ugu daydeen dasha saxaq markaa loo aqoonsadeen saudi that we are ahlul bayt ayagu waxay isticmaalen the card of being Darod and then being part of any runti tarikh Darod samo qabto laakin qatar bay u tagen waxaan we are brothers kelmadan brothers kan waxay ka timaadtay jalaasiyad bare because adunku inta soo wada dhaco soo wada xado aydooda buu ku maal gashaday ciidankiisa maxalada hada ee Muqdisho laakin it's not just the financial aspect wadankan Soomaali ee the Republic of Somalia lacagta abaalmarintu helen
Somaliland baa lagu maalgeliyay Muqdisho wuxuu la ifiya Muqdisho sawiraan aad jeen lagu aruusto the pearl of east africa or the pearl of africa wa Muqdisho nala wa lacagtii berbereka imaan jirtay berbdekada berbera may riixis those lacagtaas anaga de anu ay maayaga maalgelino it was a rush even the landing strip berbera ku yaal rush ka samaystay in si access helad literally wa maalkeena adduunkani dadkani intana la kaxaystay oo la yiraahdo qarandumis kana lagu sameeyay ayagana qaran abuur de waxa the reason why nabad wali good feel somali heli karihiin is because maqriya number 1 tan ugu sameeyaan that's the problem I have with that can feel Somali tagged in America, including Desha Sahab, including Gadebirsi, including Harti. Harti the wala lana lood, Desha Sahab lana ul Maraykinka. Wallahi, afkwada ka haya, marki layihin, there is no such thing as Somaliland. Markan kukul, wallahi tan, wallahi fecha. Like, can you imagine, reg Desha Sahab, reg Gadebirsi, yo reg Harti, you go less than. Wallahi, gabi gabi wan, iyaabi chile, iyaab, ta'achib, because I'm just saying, if that's the case, then fine, wili ga alin ga bluga hai sope, lakin I know my alin, I'm Somalilander. So, code wixi head, chayo, wakoy galbet, wakoy rir wakoy, taas pala ga gabin chile, datkan gada birsi da imaka, and awdol shaygana yo, ama hartida shaygana yo now, afmaad kan wayo markan yirayn, wili ba rarahan, alas anod, an mahali aqab kan samayi, wasangiri gumba uuladna lakin we know machatan iyo dalbahantada waska afgabnaayeen but in the sense that way no hashiyan literally anugu madama my own personal family ay ku jiraan harti ayagu wax xasaas ma kaga badbaadin me personally lakin anyone who wasn't me saw me cheating way suugo goosan jiraan it was very disgusting and nasty but because we're in the west we can't gaan ma jirto somehow is legal case taamar kan fahmay legal case kanad ku heli kartid maxalli idaahda an aqoonsigaaga adduunka and in la qiro the isaaq genocide happened but it's not just the isaaq genocide qarantumiska lagu sameeyay the genocide the cultural genocide that happened to the British Somalilanders from Hout reserve area illa maxalli da soo sanagiyo maxalli togdar bariga Somaliland tan ugu dhacday literally cil afweyn buu hood every place maxalli bariga hadii jir waxaan maqliya dadka ka maqlo nabad guur marka kalmada climate change isticmaalo anigu islaan karaan ka maqlo waxyaalaha bariga uu yahay a desert even though dhul hadan hanjit thing when I was a kid is because do diga la xalaalaystay diga xaqdara akad maxalli dhahda lagu daadiyay everywhere you see patches of desert in Somaliland is a physical manifestation of haqdara ku dhacday dadka reer Somaliland oo diigooda la daadiyay all over Somaliland because like there's every time oo dhacdo dhul gariir ama maxalli roobka daa wuxuu soo pretty much ilaahay ba ka dhigiyo basically a witness like waxa la helay la fi ragin la dilay innimadiina la dilay inima iska da wax kale ragini marka la dilay la raafiyay from Ethiopian side to Mahalida to bariga waxa la sameen jiray diig inmaheena inimadeena yar bay diiga ka qaadan jireen isku shubi jireen marka iyagu diig baxaan so that kind of history is what we've that ka wena hadalahan marka la leeyahay asnam muxnu qabtay asnam bala xuqta is true asnam kalmada wala use and abuse but the true asnam wadan ka way joogan ayagu awarmeen oo agoomahoodii wali waxelin oo ku basbeelen miiga ba maanta maxaa la yiraahdaa dad kaarka wali isticmaaliyo It should not be a rite of passage to say, I'm the Dasha of SNM. I am SNM. I what, like in, anu gub chog manha SNM. Marku SNM ki afkuda. Marki chogan iddidan waxla siyo. Waxalayin. Wad, walashi ba literally 3 months ago chogtay. Ala bari biwusamay say. Itiraday. Wadanka, nabadan ku haysuno wa SNM tina. laftirkiin waxay u codaysay meel ee maxaa la yiraahdo inay helaan hospital gaar ah reerahooda gaar ah agoomahooda gaar ah everything anyone oo maxaa la SNM ka shahiidinta naga dhintay Allah yarhama jannat fidoosan ugu duceyna salaad walba tukade iyo maxaa la yiraahdo iyo sidatee noog sameeyeen abaal xumada iyo maxaa la yiraahdo just like it's just crazy like abaalka loo hayo afkuun laga hayo by adduunka ayaan darada adduunka tahay
أقوموا وضح مكاين دمر كودي وحمل له سمين وح كبر بارن محل العكس يرى الكيلان أنجا أما وحينا إن إسكو إن ما إن نول ما موت كودا إسكو تاتر سدان that's literally الآن 2024 but delayed in 33 years later but really دمر أوفريان أما محلوها ذا كذي كود إن كمل مرسنا مي والرجاني مركز سياسي برتن تامعي محد كتير أقوياء محد كتير إيدا محد كتير مركز لقاه ليه the political elites مشيجيو the police officer مشيجيو the officer in the military those men are the ones أقارن لكن مركز شعر كود الديكان هويدان they're still on duty that's one thing I never understood about people مركز سبب تاني وداني يو كل مية مركز سي محدود ديكو دفاعي واضح وضن قرن الحسبي بعد هاي وحلي وحل سيد السوتش وابي هات مايك ما دمر باتين excuse me ما حد مايك سكول قبسنا سان ما حد وضني أوس على واحد ليه تات كلامك وأنا أنيكو personally وضني وانت عايز شيء رونت ده ترس حقيقته لأنك واحد كتير كلمي وضني وعد رونت ده السوتش يقول I'm making it clear but I never وانت عايز شيء any of them three until 2021 مركان أركي myself I was a witness كوب شوبان وها تورشدن دوي تولى والله دلني يردي سيد فرحدة سيد أو like today would like they were dancing in the streets they were literally masharadi like to see farhada from the youth or mahalid especially like my cousins because majority of my mom's side and my dad's side are still back home hod ila watanki wa tirayr waxa qurbaha imaade and so wallahi farhada kamuqdi they were so happy they're like we're able to take part in our democracy wan kamuqna wan la degaysti so a change is already starting to happen ta garta erso maran qurbuchoqtin a change is already starting to happen so let's and dabino the gloom and doom but still in antabka sarno agto the demand to the because at the end of the day xisbiyada qaranka waxay u shaqeeyeen ceeshka waxa ka gurtaan qurbajoogtiina dhulka leh ashuuraha bixiyo wadaan ama adeenada day ashuur wana laga qaataa laakiin that does not give you a right in a kabash you fashla digtiin dadka wadanka joogo ama ku sheegtiin baabisin taariikhda salaadinta boqotooyinka anahayn because dad xadaarad baan weligeen oo dhaqameed kan imuu burburay laakiin odayaashi ka dhintay Allah yarahmadeen fidoos baan ugu duceeyay raggi ka tageen unfortunately because of a generation of men raggi la tan qaadi laha oo burka iyaga hore laga dhacay laha dadkaas waa maqan oo aasin bari galbeed Allah wa aalam so anagu la fawad u soo gurin aw maxan xusin iyo maxan caruurta ka tageen ka sii tageen aanan u xusin aanan taageerin maanta mas'uulasha bay tahay wadani ba maanta soo lay soo lay musabbihi ba ku bari galbeed orday maaha in jawaab waajibkan maaha waajibkan waxa tahay inaan taageerno muwaadiniinta oo wali I had no option to leave Somaliland. So saas ba naga tagiya. And salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. And adhuur ki baydo. And when the salaam sara dimantino, we love you all. Mahaladi mihafid. Lakin, to be honest and be frank, siyasidin qabiyalad bin nukutin. Chabka kadda alay ila sa'anood buho la yuko cha'adde. Ta raggina adiga uwa'an. Dadkino wahbartay. Hadde dini aday tay, hadde madi tay, aday tay. جامعية داتاي هذا درس تاي doesn't matter الدين الدين سياسي ما وضن قطين كان حسيت وضن قطين Somaliland is not a paycheck it is not a retirement home it is not your dahal no كتاك ماشي هذا محلي ده دون سن محلي مر الأفراد إن دت كني أدو كنتين دي جنا بتقول هذا دون سن رجو كده حبه ماشي ودمي هنا بس بورين هاي 60 كل عفتا مني بهني عيش دم بقى القادين السين ما تشرت هذا كيام كذا بقى بين اللي عدد ما محل أتكك عن كري ويدن تمر كفرديو أقامه هذا عون كري ويدن أدر محل إذا هذا فقش أتام عدين أتكم مصروف سنة أدو فرسين أدو بنان كدو سب شرع دو سمين سي وح كلاس كده تام عدي بلاش لو قدي لا أقامي أسلم فمانتا بلاش نين كان باسو فارح معلن وين إنين كيسا والدكتور تام عدينا excuse me why سبب how come إنو إنين كيسو الدكتور our school نينكا كو هادلي وحو كو هادلي إن فريكين دادا بوي هي MP إنتا دهي ستين محالي أبيب إنتا دهي ستين محالي دادا برخد بكتون إنتا دهي ستين عد على عد why سو هاي ستان When your other was right next to her, go grab 2K. What you couldn't even do that. Gar hatches ba semeyi. Rag gar hatches ba semeyitas. Rag adan ba semeyitas. Shisheye wahan dano semeyi. And you couldn't even do that.
so rag you know marka garxajis afka ku haysan 100 times a day they fadlan they your mahali adow of Somaliland because you can't be a adow of garxajis you can't be a adow of habarawal you can't be a adow of rasha sahag gadibisi or rt otherwise because why maanta afka lagu haysa garxajis waxaad garanaysa koobka shaah maanta aad haysinin that's pretty much where I'm at and willing to taageerinaya my awow alla yirhamu wuxuu hanin garxajis my mom is garxajis my father is garxajis alhamdulillah but ragani garxajis the horizon ka way guursan bariga galbeed Somaliland so anigu qabiilkayga ma oran karo garxajis Why? Because I'm Somaliland. At the end of the day, Alhamdulillah, I was born in America. Adeerkayga ma igu oran gabadha dhashay xaq baad tahay. Dhashay SNM baad tahay. Maxaaliidada aabaha iyo uga jaamici bihi aftiyaashana waxay hayaan xukuumada Barisab. Waxay hayaan maxay burcu awuga maxaaliidada u aha Barisab oo aha xaakin qariiqan. Weliga taariikhdi weliga meelay muujin anigu waajibkaygu waxa noqotay inaan garto my isir because isirkayga la baabiyo hadii jir waxa la isku haysta maxaa la yiraahdaa suudaanka guud muxuu u hadlaa huwan muxuu u taageeraa sool muxuu ula joogaa wadani oo boqorbuu murmurku leeyahay waa dhilo garaadka hooyadii u leeyahay muxuu la joogin maad qabatin literally I can you guys are disgusting when you guys marka at the end of the day anigu hadal la sheeganay aftiris garxajis waligay banu muujinaya waligood ha waaraan waligood bashbash warwaaqba ku nooleen red barrio is muujiya hadalkana naga joojiya maxay isku googoobinaysiin afara ka qaadana reer daamina fara ka qaada reer samaron ha fara ka qaada harti idinka isku soo noqdo reer togdheero is muujiya is difaaca habar inuu si habar jecelow isku soo noqday seeshiya marka seeshisan ba marka la oran kara wax laakiin wadani kulmiye regardless of who you think and bela sheegnisin you're all the same thing to me because why itraf kaad ka saxatan wada jirba noqon waydin you couldn't even handle that you couldn't even take it to the courts why because kuwi durubti kula joogtay aad maxaa la subootaynaysa markaad imaadaraaga imaatay subootaynisin unfortunately if that's the case if you're fighting with your cousins if you're fighting with your brethren waxaad muujisan dad vila Soomaaliya tabaan kii tahay xalan u taalo oo qaraxaad iyo jar ka dhacayo dadka masakiid ba ayaga kaliidataan baad muujinaysan every single day oo gudaheena as haysano wa salaamu calaykum waani salaamay and it's I pray for the best always insha Allah khayr dhammaanti waani salaamay and if you haven't met me before my name is Faiza barasho wanaagsan anigu ahay qubujoogta mareykanka joogo and you know inshallah khayr our politics is our working our pastoral democracy is a work in progress and mashallah somaliland bash bash barwaqo salaam sare mudana iyo muharad muhaafid and bye bye good luck good day